maanta oo kala sannad weliba 3da bisha May waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta xorriyadda hadalka oo siyaabo kala duwan looga hadla caqabadaha ku hor gudban dadka la caburiyo oo saxaafaddu horjoogaha u tahay. Maalintan waxaa la isxasuusiyaa inteeda badan dhibaatooyinka la soo gudboonaadaha dadka u ololeeya madax bannaanida hadalka iyo horumarada laga gaaro xorriyadda hadalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta hiddaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Injineer Maxamed Ciise Cismaan, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda awgeed. Maanta waa 3 May, waa maalinta loo asteeyey xorriyadda saxaafadda adduunka. Waxaan u hambalyeynayaa ugu horreyn saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland ee duruufta adag ku shaqeeya, xaaladaha amni iyo xaaladaha nololeed oo aada u adag ee Soomaaliya ka jira ka dhex shaqeeya. Waxaan rajaynayaa inay waajibaadkooda si wanaagsan ay u gutaan sida looga bartay intooda badan. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay ku shaqeeyaan xaalad ay yar tahay in dad badan ay ku shaqeyn karayaan. Waxaana ka rajaynaynaa insha allahu inay intaa iyo in ka sii wanaag badanba ka shaqeeyaan. Halkudhigga sannadka ayaa noqonaya saxaafad ka madax bannaan cagajugleyn iyo ninjeclaysi, waxaana agaasimaha guud uu dhinacyo badan ka eegay qiimaha maalintan ay leedahay, isagoo warbaahinta Puntland ku ammaanay doorka wanaagsan ay ka qaadanayaan horumarada bulshada iyo caawinta dadka dhibaataysan. Waxaa halhayska loo qaatay sannadkan saxaafad ka madax bannaan cagajugleyn iyo ninjeclaysi, labadaasba waa labada ugu daran oo dhibaatada ku haya saxafiyiinta. Cagajugleyntuna shaqadooda caqabad ku tahay, ninjeclaysiguna wada shaqayntooda caqabad ku tahay. Waxay u baahan yihiin inay xorriyad helaan, inay cadaalad helaan, inay u sinaadaan duruufaha la xiriira shaqadooda. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa oo ugu mahadcelinayaa saxaafadda Puntland oo ay wada shaqeyn wanaagsan ka dhexayso iyaga iyo shacabkooda iyo dowladooda, danahoodana ka hormariya danaha dadka iyo dalka. Waxaan uga mahadcelinayaa gacanta weyn oo ay ka geysteen wacyigelinta la xiriira xanuunkan adduunka ku faafay ee dhibaatada badan haya, khatarta badan Soomaalida ku haya ee COVID-19. Waxaan uga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo dadnimada iyo wadaniyadda leh iyo daljacaylka oo ay ugu dhiirigeliyaan inay dadweynuhu qaataan talooyinka caafimaadka iyo dowladda. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa sida ay xogta sugan uga qaataan ilaha xogta rasmiga ay ka soo baxdo si looga hortago wararkan ku tirkuteenta iyo beenta iyo caqabadaha ku ah waxqabadka rasmiga. Waxaan saxafiyiinta Puntland uga mahadcelinayaa si guud iyo si gaarba guud ahaan wasaaradda warfaafinta iyo dowladda Puntlandna ay ugu ammaanaysaa oo ay insha allahu tacaala kuna abaalmarin doontaa gurmadkii wanaagsanaa ee ay ka qayb qaateen mashaqadii ka dhacday daadadkii iyo dabaylihii ka dhacay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland. Waxaa caddaatay inay hormuud u yihiin dhammaan caawimaada dadka dhibaatadu gaartay. Dowladda Puntland saxaafadda xiriir wanaagsan bay la leedahay, waana filayaa inay tahay Soomaaliya iyo Afrika meelaha ay xuquuqdoodu ugu wanaagsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inay yaraatay cabashooyinkii saxaafadda ay maamulka iyo dowladda ka cabanayeen. Taasi waxay ku tusaysaa xiriirka wanaagsan ee isfahamka oo ka jira saxaafadda iyo dowladda. Macnaheedu isfaham hadduu ka jiro ma aha inay isku dhex milmeen. Waa siyaasadda dowladda Puntland ay qaadatay ee ah in saxaafadda shaqadeeda loo madax banneeyo, gacanna lagu siiyo. Arrintaasina insha allahu tacaala horena waa ballan qaadnay, waana ballan qaadayna. 3da bisha May oo la xuso madax bannaanida hadalka waxaa la ansixiyey sanadku markuu ahaa 1993, waxaana ku suurto gashay ansixinta maalintan isoo jeedina dhan 26 sano oo ay u ololeynayeen ururka qaramada midoobeen u qaabilsan waxbarashada sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO. Golaha guud ee qaramada midoobay ayaana sidaasi ku ansixiyey sanadku markuu ahaa 1993. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.